waalahayn Soomaaliland wogooyiga dadka degan in la la fariisto waxa ay ku qancsan yihiin si midnimadii loo sugo in la siiyo maxaa yeelay annaga midnimada noogu weyn wax walba in lagu qanciyo wax alla waxay rabaan in lagu qanciyo maxaa yeelay waxaan ka hadleyno ma aha hal sano iyo afar sano ma aha saddex sano ka hadleyna iyo wax ka dambeeya boqol sano iyo caruurtiinan ka hadleyna marka dadkaas inaan soo dhaweyno waa lahayna oo negotiation dhab ah lala galo oo lagu qanciyo wax alla waxay raali ka yihiin si iyaga naftigoodu ay qayb uga noqdaan midnimada iyo horumarka Soomaaliyeed qoladka oo aan ku magacaabno Al-Shabaab iyaga naftigooda waa dhalinyaro wiilasheena ah oo la khayaamay oo been loo sheegay inaan soo celinno aan cafis u fidinno oo aan iraahno nolol iyo mustaqbal yaa leedihiin hasku keen qarxinna hasku keen qarxinna idinkana hasdhibi idinkana naar ha gelinna annagana adduunka noo aqoonsanna inaan raahno aniga markii aan joogay 300 yaa markiiba noo timid oo aan mushahar u bilownay oo meeshii sarintii aan dejinay markaan ka soo tagay 300 ka bacdina kuunay gaarin hadda meel ku dambeeyaan lama yaqaano shacabkii waxay aamineen dawladdii markaasi markii ay shacabkii dawladda iswataan shabaab iyo ciid kale oo Soomaaliya rabta inay dhibto uma istaagi karaan ma hor istaagi karaan anaa idin sheegay waxaa lagu hor istaagayaa markii annagu aan kala qaybsannahay qabiil u qaybsannahay markii dawladdii iyo shacabki ay kala qaybsan yihiin markaasi dawladdaas nafteedaysan xikmad iyo tala aysan haynin ay ku hanato quluubta shacabka markaasi haddii cid walba oo cadaw kugu ah waa ku dhibaysaa marka dhalinyaradaasi inaan saas aan halkooda aan halkaas ka raadinno waxaa soo haray dawlad waxay ku shaqaysaa dhaqaale markii shacabku aamino dawladdan inay tahay dawlad daacada dawlad run badan dawlad u shaqeynaysa ee amaana ah shacabkii way la shaqeynayaan waa xaqiiqo waay dawladdu waxay ku shaqaysaa revenue dhaqaalaha shacabka laga aruriyo iyo dawladdu ku shaqaysaa lacag kama timaado cirka kama timaado geed lagama guro annaga hadda halkaan aan fadhino waxaan bixinaa mushaharkeena 150 130 income tax aan u bixinaa 20 kalena waxaan ku bixinaa hadda soo meeshaan ma fadhino waxa free ah dalkan oo kaliya waa hawada hadda soo halkaan ma fadhino dawladdan u shaqeynaa maxaa yeelay meeshaan lacag ka bixinay nin walba soo baxay wuxuu kharash gareeyay maxaa ku yiraahdaa wuxuu kharash gareeyay shidaal waa qaadanaysa shidaal kala ku shubanaysa dawladda lacag siinaysa haddana tagsa laga jira cuntaan cunna hadda halkan cuntadii ninka odayga ah wuxuu ugu jaajgareeyay canshuur isna canshuurta dawladdu siinaya farta qaado dawladda lacag siinaysa laakiin maxaa heesheen waxaa heesheen amni waxaa heesheen iskoolo free ah waxaa heesheen caafimaad waxaa heesheen jidad iyo buundo aan jabaynin waxaa heesheen nolol fiican heesheen in shacabka Soomaaliyeed laga raadiciyo marka dawlad ma shaqeyn karto haddaadan taageerin hawada kaliya free ah inta kale waa inaad bixisid lacagta lacagta aad dhiibtidna oo canshuurta ahna adey kugu soo noqonaysa hal dollar oo laga xadaayo ama qof jeebkiisa gashanaayo ma jiro gacanta laga goonaa qofkii qaato waa iska kafta maayo maya aakhiran u direyna aakhiro aakhira ka daran marka qofkii ummadda wixii laga soo aruri qaata waa nin sharafta ka dhacday waa nin iimaan xun ummadda kuwa dhex noolaan karo waa in meel xun la geeyo